kulantisan saaxiibayaal meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idil ahaantiina waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo xilalkii ka qaaday talisyada sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya maxaa xilligan kusoo beegay xog la xiriirta ayaynu ku faaqidi doonaa ra-iisul wasaare Roble oo sidoo kale loo gudbiyay caqabadaha ku horgudban bilaabidda doorashada golaha aqalka sare ee dalka qodobada ay wixii kaloo dheeriyahay nagu soo kordha ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenana gaarka ah ee wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkeena haddii aad nagu cusubtiin waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada sida joogtadana halkan aynu ugu soo baahino noqon daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena hagaag aynu ku bilaawno ra-iisul wasaare Roble ayaa xilalkii ka qaaday madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu xilalkii ka qaaday agaasimaha shaqaalaha ee hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde sida lagu qeexay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim ayaa sheegay in Cabdullaahi Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii looga qaaday kadib markii ay is-hor istaag ay ku sameeyeen amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhigayay in qofna aan laga celin karin garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu isaga oo ka jawaabaya in aan laga hor istaagin muwaadiniinta Soomaaliyeed safarada ay doonayaan in ay kaga ambabaxaan garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde ayaa waxaa soo gaartay xogta la xiriirta in is-hor istaag lagu sameeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gado isla markaana doonayay inay gaaraan degmada Garbahaare ra-iisul wasaare Roble isaga oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka aadan cadde waxa uu xilkii ka qaaday Cabdullaahi Kulane iyo agaasimihii hay-adda NISA ee dhinaca shaqaalaha ayaa la yiri Cabdiwahaab Sheekh Cali taliyaha nabad sugidda ee garoonka aadan cadde ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook afhayeenka xukuumadda sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyay in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadin ah looga celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay in wixii ka dambeeyay 27kii bishii May heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho gabi ahaanba ay soo afjareen qorshayaal lagu hakin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka duulaya garoonka aadan cabdulle cismaan aadan cadde kuwaas oo qaarkood ku wajahan gobollo si aad ah ay ugu loolamayeen dowladda iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo maamulka Jubbaland xilka qaadista uu sameeyay ra-iisul wasaaraha ayaana daba socota dhacdo saaka garoonka magaalada Muqdisho looga xanibay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gado Cismaan Nuur Xaaji Macallim oo doonayay inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho Cismaan Macallim oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay tahay markii afraad oo laga celiyo garoonka isla markaana is-hor istaag lagu sameeyo sifo ka baxsan sharciga taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyaan xubno uu ka mid ahaa Cabdullaahi Kulane oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka uga qaaday arrintan darteeda hase ahaatee waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble taasoo muujinaysa inuu ka dhabeeyay heshiiskii iyo tala soo jeedintii guddigii xalinta khilaafaadka ah ee gobolka Gado ee gaaray Garbahaare iyo Kismaayo ee dhowaan warbixinta la wadaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kaas oo ay ku qeexnaayeen caqabado ay ka mid yihiin is-hor istaag lagu sameeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo doonayay inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde dhinaca kale Roble waxaa loo gudbiyay caqabadaha hortaagan doorashada golaha aqalka sare ee dalka inay bilowdaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay casho sharaf u sameeyay guddiga doorashooyinka heer federaal ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal kula dardaarmay in doorashada ay u maamulaan si daahfuran oo ka fog iyo qof jeclaysi
guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey in caqabado ay ka haystaan ama caqabadaha haystaba guddigooda ay ka mid yihiin dhinaca dhaqaale yarida iyo sidoo kale inaysan weli soo gaarin dhaqaalihii ee lagu qaban lahaa doorashada labada aqal. waxaa kaloo ay sheegeen in qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada qaarkood aysan weli soo gudbin liiska xubnaha ku tartamaya golaha aqalka sare ee dalka. ra-iisul wasaare Roble ayaa guddiga u sheegay in uu kala shaqeyn doono sidii loo xalin lahaa caqabadaha hortaagan qabashada doorashada. kulanka Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya xilli ay u muuqato doorashada dib u dhac inuu ku imaan doono maadaama waqtigii loogu talagalay qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee lagu heshiiyey ay tahay in 25 ilaa 27 bisha Julaay la qabto. maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa u muuqda maamulka kaliya ee diyaarka u ah in waqtigeeda ay ku qabtaan doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka soconaya dhaqdhaqaaqyo dhanka doorashada ah marka loo eego. baarlamaanka maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabelle ayaa dhammaantooda ku maqan sida lagu qeexay bayaan ka soo baxay guddoonada baarlamaanadaasi. fasax hase ahaatee lama oga caqabadahan loo gudbiyey ra-iisul wasaare Roble ee hortaagan doorashooyinka dalka sida uu kaga jawaab celinayo. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka warsugayaan taabadelkeedana uu sheegay haddii hal meel oo ka mid ah Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada xubin ka mid ah golaha aqalka sare ee dalka, guddigooda iyo guud ahaanba Soomaaliya loo diiwaan gelinayo in dalka ay doorasho ka socoto, sidaa daraadeedna aan loo qiyaas qaadan karin in doorashada Soomaaliya dib u dhac uu ku yimid. guud ahaan saaxiibada qiimaha badan barnaamijkeenii gaarka ah ee wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida Janaalkeena Libaaxyada Geeska oo aynu ku faaqideynay go-aanka Roble ee xilka qaadista madax sare oo ka tirsanaa hay-adda NISA iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan bilowshada doorashada golaha aqalka sare oo loo gudbiyey ra-iisul wasaare Roble. tan iyo barnaamij caankan kala intaynu dib u kulmi doono saaxiibayaal qaybta hoose commentigeena ugu reeb aragtidiina nabadiino.